ogaysiis ogaysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa in laascanood manhal hospital uu isniinta soo socota shaqada ka bilaabi doono Dr. Ramsey Maxamed oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliinka iyo daaweynta xanuunada ku dhaca sanka dhagaha iyo cunaha oo la isku dhaho ENT. Dhakhtarkan oo ah dhakhtar u dhashay dalka Suuriya, dhakhtarku wuxuu adeegsanayaa kombiyuutar casri ah isla markaana wuxuu cabiri doonaa samecadaha maqalka wixii faahfaahinta dheeraada kala xidhin 75329 ama 6349 4 6